أقول يا حنو إيه هالدور كله وح كبرت دوكسي جسره محمود أحمد علي مقالة هرجيسا يا وح يسوي نوقة قيلين قيبة كم إذا دوكسي جسي وعيشان إن الاستين مسؤولين توقف سرية دورة دهاسة هرجيسا القاص عمر كي هرا لقرشية إن لقب بناء حرون تدنتو بسكي دقمة محمود هيبي لأن يرد يا وح كرت كهل قاسك هلا يا موتشي عواقب حمدا عيد حلسين تنتو بهذا وح برشة يا جودهم بقرنكا فرلك النوع عن أح ee wax laga saarayo inay ku lug leeyihiin mas'uuliyiinta sarsare ee dawladda hoose ee magaalada Hargeysa waydo aragtaan sidoo aragtaan halka waxa dhisanaya maayarka iyo maayar ku xigeenka jamhuuriyadda ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ka fulinayaan halka dhismaha ay ku leeyihiin dhismahaas waa dhisma gaar ah oo ay ka dhex sameysteen Maxamuud Axmed Cali qaybtiisa damdamiska dadkana way ku qaldayaan waxay ku yiraahdeen waxa la idinka dhigay damdamis waxaan halka idinka muuqata qayb ka mid ah damdamiska in loogu talagalay in supermarketyo iyo hotel laga dhiso private oo ay dadayeen marka dadka halka maanta isugu yimi maanta laakiin waa dadkii ardayda ahaa ee Maxamuud Axmed Cali qayb ka mid ah ay ka baxday iyo qayb dhigata iyo qayb macallimiinta ka mid ah intayaduba waxaanu ka xunnahay dee waxaa ka dhacay Maxamuud Axmed Cali danta shakhsiga laga filmayo waxaan markaa dawladda dhexe ka codsanaynaa inay arintaas soo farageliso boobkan ka socda magaalada Hargeysa ee ay ku kacayaan madaxda dawladda hoose iyagoon u aabay yeelayn oo intay xabaalihii qodeen la soo baxay dadkii meydka ahaa oo ay ku aasayeen eedooyinka iyo adeerada iyo awoowyadood inta la foodi la soo faqay leeyahay dan guud baa laga sameynayaa dan shakhsi loo adeegsaday ee maayarka iyo maayar kuyeku ay adeegsadeen arrintaasi arrin aanu aqbalayna maaha mid soconaysa maaha waa adragtaan dhisma ayaa ka socda guud ahaan dhammaan xildhibaanada dawladda hoose waxaan looga marti yahay oo aan uga fadhinaa inay hawshaasi u daba bixiyaan sida ugu qiimaha badan ee ugu qaayaha badan leh maxaa xabaalaha dushooda laga dhisanayaa maxaa sahadi loo loo bixiyay danta guud iyo damdamiska in dana shaqsi looga faa'iidaysto runtii aad iyo aad iyo aad waa wax looga xumaado dhammaan dadka aqoonyahanka iyo dhallinyarada iyo dadkii kasoo baxay iyo dad ummad kasoo caqlinana waxay arrinkaa u arkaan waxa weeye gef iyo meel kaledugsiga Maxamuud Axmed Cali maadaama uu dan guud ahaa wasaaradda waxbarashaduna sidaay sheegtay dhulkaana waxa looga faa'iidaysanayaa wixii dan guuda ee ku saabsan damdamiska laakiin wixii dan shaqsi ee gaar ah waxay noqonaysaa in lagu tigri faray hantidii ummadda aad iyo aad iyo aad baan kuntoo guxunahay waxaanu cod dheer ugu dirayna haddii aanu nahay dhallinyarada degmada Maxamuud Heybe ee mas-uuliyiinta madaxda ee dowladda dhexe iyo dowladda hooseba haddii arrinka aanay ku lug lahayn oo aanay lug kula jirin in ay ka jawaabaan wasaaradda waxbarashadu warqadii ay soo saartay inay socoto haddii aanay kula jirin weyn haddii kale waxaa loo arkayaa inay ka midaysan yihiin محمد حسن داعاد ساب تي في هرقيس